cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanada degmada dhahare bariga gobolka Sanaag ayaa sababay dhimashada saddex caruur oo walaalaha kuwaas oo laba kamida xalay ku geeriyootay isbitaalka magaalada dhahar waxana haatan xanuunkaasi u liita caruur iyo qoysas tira badan iyadoo sidoo kalena hooyada dhashay caruurta geeriyootay iyo qaar kamida xubnaha qoyskooda ay isbitaalka u jiifaan cudurka shuban biyoodka sidaasina waxa warbaahinta u sheegay mas'uuliyiinta isbitaalka degmada dhahar ee gobolka Sanaag waxayna ku baaqeen in gurmad caafimaad oo degdeg ah la soo gaarsiiyo si loo badbaadiyo dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka waxa jira reer ee hadda culaysku ugu badan yahay oo labadan in caawa dhintay waxa way wax ka horeeya weyn waxaan was reer weeye ee hadda waxa dhinta ee laba qof oo ka mid ah kala ayaa dhinta ee laba ee saddexna waa dhinteen ee islaantii kale oo iyadana deemtaana ay caqabad tashanayeen oo iyada markay si koobay u gashay oo markay hawshii reerkii waxay wada samaysay shalay anagu waan wadnay intii tabarteeda waan wadnay laakiin sidoo waxa dhici karta inuu daa waxaanu farax ka sidii waxa weeyaan oo joognaa cisbitaalka dhahar waxa hadda aad ayay u sii badanayaan xanuunada tan dadka soo ridaya oo way soo badanay xilli xilli ka dambeysa marka waxa weeye aan baqsanahay ma aanu hayno adeeg badan aan ugu sii adeegi karno dadka kan shuban biyoodka soo ridanayo halkani waa isbitaalka magaalada dhahar maalmahan waxaa jira dad badan oo waxaan ku tilmaami karo shuban biyoodka oo aad u daran oo aan safir dheer iyo water kaas oo saameeyay bulshada inteeda badan adlista dahadda labada bilood u dambeysa dadkan meesha ku qaabilay waxay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo qof taasna waxay ku tusinaysaa in taay le'eg tahay baaxadda xanuunkani labadii maalmood u dambeysay dadkan qabanay waxay gaareen ilaa 200 qof oo dhammaantood shuban ah inta badan waan ku guuleysanay inaan xalino ha yeeshee laba qof oo ka mid ah xalayay meesha ku dhinteen dadka hadda joogana qaarkood xaaladoodu waa baadbarognos weeyaan oo wanaagsana waxaan arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in xanuunkani uu soo badanayo soo xandhaa nambarka dadka uu saameynayo xanuunkani maatiganayay ay sii kordhayso aanay sii yaraanaynin taasina waxay sababtay in hawshii ay annaga noqotay mid nagaa tanbadatay ka cusbitaal dhahar ahaan ay noqotay mid saameyn weyn ugu yeelatay oo aad moodayso maalmahan in awooddayadii ay kasii baxayso tamad faraa kasii baxayso cabdiraxmaan axmed ilsar star tv wararka gobolka sanaag